taaka waxaan ku sugannahay raadiyo gaalkacyo oo dhammaan maamulkii dhalinyaradii haweenkii iyo ururadii bulshada rayidka ah ee gobolka Mudug waxaynu u diyaarsannahay inaynu ka qayb qaadano gurmadka walaalaha Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood oo haatan qaybtii u horeysay ay soo gaadhay shalay magaalada Gaalkacyo maantana ay imaanayaan in raaci labaad oo dadka soo barakacay ah waxaynu u diyaarnahay insha Allah taala wixii karaankayga inaanu qabanno dhammaan dhalinyarada gobolka Mudug aniga afkooda ku hadlaya kana mid ah gudiga qabanqaabada soo dhaweynta iyo gurmashada walaalaha Soomaaliyeed soo barakacay waxaan halkan ugu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshooyinka gobolka Mudug in ay u istaagaan sidii dadkaas baahida gaarka qaba wax looga qaban lahaa runtii ma ahan xaalad la qiyaas karo xaaladda ka jirta xaaladda bini'aadantinimo oo meesha ka jirta waxaynu u baahannahay inaynu si xoog leh u gurmano wax uga qabanno baahidaas jidha dhammaan dhalinyarada gobolka Mudug waxaan rajaynayaa insha Allah taala inta halkan joogta iyo inta kale ee maqanba inaynu si fiican wax uga qaban doono una gurman doono haddii Ilaahay idno anigoo ku hadlaya afka nabadoonnada gobolka Mudug kuna hadlaya misna afka culimada diinka waxaanu rabnaa inaanu gobolkan hadaan nahay walaalaheen aanu marti qaadno Ilaahay baa arsaaqadooda haya Ilaahay baa kafaalo qaaday laakiin maadaama ay martiyiin oo nooyihiin ay barakacyaal yihiin inaanu marti qaadno walaalayaal Ilaahay wuxuu leeyahay wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi ana rasuulka sallallahu alayhi wasallam wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi adoonka kaalmihiisa baa Ilaahay yahay intuu walaalihi kaalmeynay muslimka walaalayaal waa ogsoontiin الصدقة تدفع غضب الجبار بالي صدقة واحد دميسا إلهي وين سبحانه وتعالى عرديسة والله لي waxa laga rabaa in la ka rabaa inaanu istaagno gobolka runtii markii aanu dhageysanay ragii shalay tagay gudoomiyaha iyo maayarkii markaanu dhageysanay meeshaas markii la yiri wixii loo geeyay wax lagu kariyaa la waayay markii la yiri kaartoomadii biyaha markii loo geeyay kaartoomadii bay boobayaan si ugu fariistaan wax kale ay ku hoydaan iyo wax kale ay dhigtaan iyo waxay gublaan midna male wallahi wax laga naxway hawshaas umulaa ku jira caruurba ku jirta aan u baahan walaalayaal si wada jiraan aan ugu istaagno anoo ku hadlaya misna gudiga qabanqaabada hawshan kamid ah insha Allah taala waxa la rabaa hawshaas si weyn inaan ugu istaagno Ilaahay dartiis inaan ugu istaagno gobolkeena iyo dadkeena dalkeena bay dan u tahay Ilaahay baan ugu barwaaqeynaya haddii aanu ka seexanaan Ilaahay baan noogu oo ah gudiga isxaal qiyaamiyaasha gobolka Mudug iyo culimada diinka iyo maamulka gobolka iyo dhalinyarada waxaan halkaan isugu nimid inaan ka qayb qaadano soo dhaweynta iyo martigelinta dadka walaalaheen barakacayaasha ee Laascaanood sidii aan ugu gurman lahayn oo aan u kaamil lahayn waxyaalaha ay tabanayaan inkastoo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu buuxin karo tabashada bini'aadamka haddana waxaan isxilqaan iyo macnaha dadaal u galinaynaa iyo juhdi in aan soo dhaweyno walaalaheenaas si aan macnaha ula qaadano dhibka iyo dhibaatada ay soo mareen Ilaahay subxaanahu wa ta'ala aan uga baryana Ilaahay inuu ka dulqaado annagana uu ajri xasanaad naga siiyo marka waxaan rabnaa in hadduu Alle idmo maanta wixii ka bilowda aan qaybsano hawlihii sidii ay u qaybsanaayeen haday gobol ahaan lahayd haday maacuun ahaan lahayd haday cunno ahaan lahayd hadii hoy iyo dajin ay ahaan lahayd hadii caafimaad ahaan lahayd in aan dhammaan ka wada qayb qaadano bulshada reer Gaalkacyood qaybaheeda kala duwan marka insha Allah Ilaahay waxaan subxaanahu wa ta'ala ka baryeena inuu noo fududeeyo oo uu hawsheena ka dhigo hawl fudud oo Ilaahay dartiis loogu dhawaanayo aysan naga ahayn istihzaa iyo dad bini'aadan inaan iska dhisno laakiin ay tahay hawsheena Ilaahay dartiis iyo dadkaas walaalaheen oo dhibaataysan inaan wax u qabano waan soo dhaweynaynaa waxaan leenahay hawl fiican weeyaan Ilaahay idinkiis cid kasta oo nagu taakuleen kartana waxaan leenahay waqtigiina iyo maalkiina iyo xooggiinaba waa loo baahan yahay waxaan u joognaa u gurmanaynaa ma oranayna anagu barakacayaale dadkii deegaanka ahaa ee runtii raafka lagu sameeyay oo bilaadantinimada iyo islaamnimada iyo damiirnimada qof kasta oo dhig maartay muslim ku jira lagu sameeyay dad deegaan ah barkeeyo guryalha ganacsatay ahaayeen laga soo raafay oo raafka maartay sida ciidamada raafkaas lagu yaqaan ama qafaalka lagu sameeyay taasa maartay u gurmanaynaa saaka u joognaa waxa la doonayaa dhalinyarada reer Gaalkacyo dhiiranayaasha hooyooyinkii iyo maartay ganacsatada iyo culimadiinkii qeyrka jeclaa iyo maartay maamooyinkii suuqleyda ahaa in shaqooyinkeena waxaan qabanaynaa maartay
aan qaban jirnay waxaan soo qabanay abaari waxaan soo qabanay gurmudka beledweyne waxaan soo qabanay qardho waxaan soo qabanay gardafu waxaan soo qabanay gedo waxaan soo qabanay qaraxi soobe tii mid la mid oo maanta maad ka baaxad weyn baa noo taala isleena gacmaha isku qabsano in wada jirkeennii iyo maaragtay kaalinteenni iyo doorkeennina lagu yaqiinay in maaragtay aan ka qayb qaadano annagoo cududeenna maaragtay dhalinyarada haweenka ganacsatada culuumudiinka dhammaanteen annagoo u midaysan inaan maaragtay ka qayb qaadano gurmudkaastana la faraya cid kasta maaragtay fadhiga ka kacdo aan gurmano dadkaasi 2,000 oo qoys aan u gurmano hoy ma haystaan hanti ma haystaan dhar ma haystaan maacuun ma haystaan waxa ay sugayaan waa annaga wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa ta'ala yarhamku fil ardi wa yarhamu fis samaa isku naxariista oo dhulka isaga naxariista samada ayaan kaga naxariisanaya salaan dabadeed maanta oo 4 bisha tobnaad ay tahay waxaanu isugu nimid xarunta gurmadka ee magaalada Gaalkacyo idaacadda bulshada Gaalkacyo radio Gaalkacyo ayaan isugu nimid waxaana isugu nimid barnaamijyadii khayriga ahaa oo idaacadda ka socon jiray ama halkan looga gurman jiray walaalaha Soomaaliyeed inaynu mid ka mid ah maanta halkan ka daafurno oo ah inaan u gurmano walaalaheen laga soo barakiciyay degmada Laascaanood ee gobolka Sool maantana marti u ah ummadda gobolka Mudug guud ahaan gaar ahaan degmada Gaalkacyo iyo degmooyinka kale oo Xarfa iyo Burtille arintaas waxa weeye waxaan iclaaminaynaa akoon aan ugu talagalnay in gurmadka lagu urursho akoonkaas waa laba akoon midna waa Somtel midna waa Golis akoonka Somtelka waa 74,482 akoonka Goliska ahna waxa weeye 32,7664 labada akoon mooyaane waxa jiri doona bangiyo aan ugu talagalnay iyagana dadka walaalaha khayrka jecel inay dibadda lacagta uga soo diraan waxa la sameeyay guddi noo maamuli doona isku dubridi doona gurmadka iyo dhammaan dadka Gaalkacyood oo iyaguna ah dad volunteers ama dad isxilqaamayaal ah in isxilqaankii guud laga wada qayb qaato ayaan soo jeedinaynaa waayo inaynu u gurmano walaalaheen annaga ayaa akoonkeena aakhira wax dhiganayna iyaga waxaan taraynaa way kooban yihiin qof kasta oo waqti iyo naf iyo maal intaba geliya in walaalkiis oo dhibaataysan u gurmado culimadii waa joogtaa aad iyo aad bay diinteena suuban ugu amaanan tahay waxa weeye waxaynu hormarsanay akoonkeena aakhira aan dhiganay wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam oo warna ilaahay baa mahadska leh allaha casiiska ah oo jabbaarka ah oo runtii caafimaad iyo nabadqab nagu soo toosiyey halkana isugu keenay annagoo dad walaalaheena ehelkeena oo soo barakacay runtii daruufo badan iyo xaalado kala duwan la kulmay oo gobolkii Mudug ku soo barakacay u adeegayna rabna inaan dalkooda iyo dadkooda ay deegaan la noqdaan la joogaan runtii ilaa shalay ilaa xalay ilaa hamin hore waxa ka shaqeynaynay si dadkaas oo ay nolol iyo hoy u heli lahaayeen aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada Gaalkacyo oo runtii aad iyo aad isugu xilqaamay inay waxagaagaan sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan ku daahfurno barnaamijkii gurmadka walaalahaas wax loogu aruurinayay oo ay nagala qayb qaadanayaan gudiyadii hore uga qayb qaadan jiray barnaamijyadan khayriga ah oo dadka walaalaheena Soomaaliyeed oo meelaha kala duwan wax ku gaari jireen oo adeegi jiray oo ay hoyga u ahayd idaacadda radio Gaalkacyo ay hooyana u ahayd wax kasta oo la qabanayo in halkan ay ka bilowdaan oo shaqooyin kala duwan runtii aan wax ka soo wada qabanay waxaa door muhiim ah iyo door shariif ah ku leh arrin kasta oo gobolkan laga qabanayo hooyooyinka sharafta leh halkan garabkayga taagan oo mar kastana diyaar ah wax kasta oo culays oo bulshada iyo walaalahooda muslimka ah ku yimaadaan inay doorkooda ka qaataan waana arrin runtii waajib ah oo in la isu gurmado oo cid kastoo dhib soo gaarto maalinteeda loo kaco musiibadu maalinka adiga ka maqan tahay walaalka bay ku maqan tahay inaa walaalka musiibadiisa wax ka qabatid baan ilaahay musiibooyinkiisa dhacaya kaga badbaadi kartaa kagana magan geli kartaa waxaan runtii shalay la kulanay xaalad aad iyo aad u adkeyd una kharaarayd iyo duruufo haystay dadkii soo barakacay iyo dhibaatooyin badan oo ku dhacay dadkii shalay dad aad uga fara badan baa xalayna qaabilnay degmada Xarfo gobolka Mudug soo gaaray oo kuwii shalay aad moodo inay ka badan yihiin iyagana waxaan diyaar u nahay saan kuwii shalay u garab istaagnay u soo dhaweynay gacmaha furan iyo walaaltinimada ay ugu soo dhaweynaan iyagana u soo dhaweyno oo qalbiyadooda dejinno arrimahaas oo dhanna aan wakiil uga nahay dowladda Puntland laamaheeda kala duwan
oo runtii mar walba diyaar u ah garab istaagga dadka tabaalaysan iyo cid kasta oo culays soo food saara inay qayb kala noqoto bulshada reer Gaalkacyood iyo bulshada gobolka Mudug oo wanaagga jecel waxaan ka codsanaynaa garab istaaggii dadka walaalina garab istaagi jireen inaad garab istaagtaan waxa la idinku soo noqonayo oo la idin dhex joogo oo wax la idin weydiinayo waa wanaag la idinku ogyahay inaad khayrka jeceshihiin haddaan wax la idinku ogeyn la idinma soo aadeen naftuna mar walba waxay jeceshahay meeshii u roon una dabacsan waxna ay ka heli karto inay ku noqnoqoto haddaad khayr beelayaaltiin aan wax lagu ogeyna marna wax la idinma weydiiyeen waxaa ugu adag adduunka qof bila'aadana hortiisa in inta la istaaga wax la weydiiyo oo la yidhaahdo waxbaa lagaa rabaa ilaahay baa mar walba wax la weydiistaa gacantiisu weyn tahay gacantiisana ay dadka wada deeqi kartaa laakiin mar walba caawinta walaalahan waa waxaan u taagannahay oo ilaahay dambi dhaafkiisa aan ku weydiisanayno sadaqadana hadde culimmadii iyo wadaadkii iyo nabadoonka ka hadlay oo sheegay fadliga iyo miisaanka ay leedahay qof kasta oo qof ka xanuunsan yahay qof kasta oo culays dareemaya qof kasta oo waalidka wax bixinaya qof sake iska bixinaya meesha ugu muhiimsaneed ay ku bixi lahayd weeye aad iyo aad baan waxaan idinka codsanaynaa inaad arrintaas nagu garab istaagtaan akoonnadaas maamulka degmada Gaalkacyo u shaaciyey baan rabnaa in insha allahu tacaala ciddii barnaamijka ka qayb qaadanaysa inay wax ku soo diraan arrintaas guddi naga xigi doonaa jiri doona haddii ilaahay yidhaahdo oo waxa ugu muhiimsan oo dadka la gaarsiinayana aan isla garan doono dadku waa dad faramaran oo aan waxba hayn oo ganacsigoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodii ka soo tegey oo qaarkood ilaa haddeer ilmahoodii ka maqan yihiin oo aan haysan dhar oo aan haysan maacuun oo aan haysan raashin oo runtii aan meeshii qofka bini'aadanka wax ka bilaabi jiray waxba uga bilownayn laakiin hadde ilaahna waa leeyihiin dadkoodiina waa dhex joogaanoo mar walba waxay niyadda ku hayaan inay maantay ugu duwanaan doonto maalmihii ay soo dhaafeen runtii xanuun ka badnaa